السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واني ودا سلامي دمان تينا ميل والبا ودا جوكتان نهات سندين دمان تينا انت سؤالها ايسو خرتي سؤال بدن اي ايسو خرتي مرك وحان كد ايقاي لو فيديو او كسابسن سؤالها او انيق خاص اهان ايسو ويدسين يو فيديو غان او كسابسن سؤالها يوتيوب كا يو بروغرام هذا مرك هادو حان بلاوا سؤالي هنا داو شو عن application video yada lisku daraayo on mobile keyga ka isticmaali karo iPhone ku xuleeyahay application la yiraahdo iMovie kaasoo degso video ah ku habeyn karta waana free barnaamij diini ah ama asxaabadii radiyallahu anhum goos xitaa ma jeclaan lahayd in aad bilaawdo aqoon kharso waaye waan jeclaan lahaa inaan soo dhigo programada soo kale laakiin waxa ku fiican dad oo cilmi soo bartay waayo programadaas oo kale khalad looma baahno saaxib barnaamijyadii maxaad u joojisay ma joojinin waan wada laakiin marmar ayaan mashquulaa video editor aan size-kiisu yar yahay oo magacaanta iyo waxaas videoska ugu dhex qoro mobile haduu yahay waxaad isticmaali kartaa program la yiraahdo from magic intu kugu soo baxa magaca iyo sawirkiisa waxaan ka codsanaynaa in aad noo soo bidiso barnaamijyada aanu wax ka baranayno sida kii u dambeeyay insha Allah saaxib mar walba aan janis falo waa soo bandhiga wax faa'iido leh qofna haduu isoo weydiiyo programkaas loo isticmaala aan aqaano sida loo isticmaala waan u soo bandhiga sideen ugu sameysan karaa business ama shopping internetka iga jawaab please hadaa rabtid in aad internetka businesska sameysatid waxa furi kartaa website oo waxyaabaha soo dhiga oo laga gadanayo taasna way adag tahay qof Soomaali jooga laakiin waxa jirto fikrad kale oo dadka oo Carabta wadamada Carabta jooga sameeyo tusaale ahaan qof Muqdisho jooga alaab ayaa wuxuu ka dalban karaa internetka alaabta marka la soo diro uu sawirka wuxuu gelinaa Instagram wuxuu raacsiinaa sawirka iyo qiimaha alaabta iyo ilaa iyo meesha ayuu gaarsiin karo alaabtaas kadib dadku way ka soo codsanayaan meesha ay joogan ayuu soo sheegayaan kadib alaabti uu qaada meesha ay joogan ayuu ugu geeyna alaabtan waxa saaran kartaa faa'iidada iyo lacagta oo lagu keen lahaa qofka aad u geelayd meeshu joogo saaxib waxaad ii sheegtaa kaamirada la isticmaalo mid ugu wanaagsan xagga sawirka iyo videogaba hadaa rabtid kaamir oo vlog oo kale oo la soconaysid waxa fiican kaamirada Canon G7X dadka badan oo YouTube ka caan ku ah kaamiradaas ay isticmaalaan bro kaamirada noocee waay aad isticmaashid waxaan isticmaalaa kaamirada Canon EOS M10 انتو كوكو صباحا سور كيدا السلام عليكم صاحب شانالك سيداي لعاك اوغو بحصدا كار بنجي قادة اياد قليني كدب لعاك تماشي كوكو صدعي صاحب واد مهاتسان تهي مركا كوواد ما داما اد سيدا واناكسن اونا قرحسن نوغو صوبان لكتيد برنامج يادا في عن صاحب عانكا عود سيداي هادا كهر اوكي وان فهمي Dominic wadanka Dominic insha Allah saaxib waa soo bandhiga warbixinta ugu horeysa oo wadamada aan ka hadlaayo waxaan ka bilaawaa Dominic Republic walaal waxaan ku weydiinayaa sidee aan ku soo download karnaysa gateway moogi ciyaar magaceed waay in Android Plus YouTube hadda ku qortid sidee ciyaartaas u soo degsana oo af English ah uu ku soo baxaa saaxib su'aashaydu saaxib waxa weeyaan mana bari kartaa YouTube videoga sida loo edit gareeyo ee music aad u dul saari kartid videoga videogan daawo marka hore channelkan gal kadib waxa imaata playlist kadib waxa imaata barashada Camtasia Studio 8 inta ay waxaad ka heli qaabka loo edit gareeyo videowaha iyo sawir loo saaro iyo music loo saaro dhan meeshaan ayaad ka heli YouTube channel hadaad sameysato oo like badan iyo views badan hesho maxaad ku helaysa tusaale hal like ama hal view ama hal subscribe hal like iyo hal subscribe wax ma ka helaysid saaxib su'aasha aan in badan isweydiin jiray ayaa ah halkii mar oo videogeyga la daawado YouTube meeqa ayuu isiina lacag ahaan channelkan gal fiiri waxyaabahaas isaga ayaa ka hadlay faahfaahin dheer hadaa rabtid channelkan gal ifham kadib waxa imaataa playlist kadib waxa imaataa meeshan ku qoran YouTube videos heesuhu ma xaraam ba mise ma aha su'aashan waxa fiican qof sheekh ah inaad weydiisid assalaamu calaykum saaxib ciid wanaagsan islaam waxaan ku weydiiyo ma hayo oo cusub hadda balse barnaamijkii hore u sii wad insha Allah saaxib mahadsanid ciid wanaagsan adigana sidoo kale warar ku saabsan hubabka Yurub iyo sida ay u kala awood culis yihiin run ahaantii way adag tahay in aad heshid video mise warbixin ku saabsan
hubka wadamada laakin hadaa helo warbixintaas waa idin soo bandhigaa insha allah imisa qof ayaa ku nool adduunka googlaha ku qor population of world kadib inta ku dhufo intaan ayuu ku soo saaraa 7 bilyan oo qof khatarta facebook ka hadal thanks facebook khatar ma ahan maadaama aad si nabad u isticmaalaysid laakin hadaa u isticmaashid jiro jiro oo lagu imaanaa jiro jiro ayaa lagu marsiinaa isla waxaad iga soo jawaabtaa su'aalaha ah waxaa jiro likes followers ama comment oo fake ah accountskayga wax effect ama saameyn ma keeni karaa haddaan isticmaalo always madsanit run ahaantii 99% wax ma ku taraayo waayo waxay u dhigantaa adigoo soo qaadatay sanam oo hortaada soo dhigatay oo aad leedahay idaawo wax ma ku taraayo waxaan rabaa barnaamijyo ku saabsan magaalooyinka Soomaaliya iyo taariikhdood mar hore ayaan ka hadli lahaa magaalooyinka Soomaaliya iyo taariikhdood laakiin dibka jiro taariikhda Soomaaliya mise taariikhda gobollada Soomaaliya kuma jiraan internetka meeqa wax ayaa laga baahan yahay si aan u sameesto YouTube channel email bas ina lahaatid email lahaa kadib waa sameysan kartaa YouTube channel waxaan u baahnaa inaad iga caawisid oo aad warbixin iga siisid programka aad ku sameysid video gaada aniga waxaan ku sameeyaa programka Final Cut Pro waxaa loogu talagalay laptopada Apple mar hore ayaan soo bandhigi lahaa sida loo isticmaalo laakiin dad badan ma haystaan programkaas hadaa haysatid Facebook igala soo hadal waan ku sharaxaa qaabka aad u isticmaali lahayd sidee walaal Islam adigoo Afrika jooga aad u iibsan kartaa PS Plus PS Plus ma ogi waxa ka wadid waxaan u maleynaa PlayStation ma ka wada ma ogi laakiin waxyaabaha internetka aad gadan rabtid waa in aad qof oo Yurub jooga ku qortid magaciisa ciwaanka loo soo diro calaabta meesha loogu soo diro kadib asaga ku soo diro Soomaali u soo diro saaxib Qatar warbixin nooga diyaaray insha Allah waa soo bandhiga warbixin ku saabsan Qatar. Assalamu alaykum. Sawirka channelka ii saaran sideen u soo dejista? Run ahaantii taas way adag tahay laakiin waxa sameey kartaa madami raba asbilaaydan. Run ahaantii taas way adag tahay laakiin waxa sameey kartaa jaashada ayaa sawirka qaaday screenshot. Sidee ciyaalka ugu xiraa programka aanan doonayn inay daawadaan YouTube-ka? Mobile-ka duu yahay waxaad gali kartaa YouTube-ka. Kadib waxaad ku dhufanay meesha sawirka. هذه أطلع هين شانل واحد قال لك رتا سيتينج يوتيوب كا سيتينج كدي ماشان أقوه الرئيس أو كخرن دونت فلتر أتقول فني مت كهوسة يا دورني كدي بحيابها أو حنطن وكابلو جرينا لابتوب كذا استعمال يسيت واحد قال لك رتا يوتيوب كا هوس أيات أسود جني ماشان أيات تابن كرتا كدي أون أيات ليه ذا هاي سيف مسوحة سمي كرتا أبل ستور كأيات جلين مس جوجل بلاي وحاسودك سنه برنامج لا يراهدو يوتيوب كيدز يوتيوب او لوغ تلغلي عرورته سيده خف الى حد لايا لايف اسو غليا السلام عليكم ايورن سيد هاي في انتي سكي يا كاميرا دان شدا سيده ان لايف كوغو اركو هاي لايف ان كو اركيا حد ساسواي برو عيد مبارك سؤال شيء ذا واسذي اد فيديو غا سمين كرتا اضو موبيل استعمال ايو سيدي فيديو اد سوغلي سي واتساب كا كهات لا ايو وحان امالينا وحاكا ودا سيدي شاشة دا او ايفون كا سيان او دوبي ان شاء الله واسوبان ديغا مردو برغرام او شاشة دا ايفون كا لغو دوبان كارو السلام عليكم والال مركو هره وانكو سلامي سلام كدب سيدين وبسايد فريئة وسمي سنكرا جوجل هاكو خور كريد free website kadib waxa ku soo baxayo boqolaal website oo aad ku sameysan kartid website sidee loo sameeyaa wikipedia sida loo sameeyo website ayaa loo sameeyaa wikipedia wikipedia waa website kaliya waa adigoo sameysay website u bixisi wikipedia somali kadib dadka u fasaxday in ay ayaga warbixinta ay yaqaanaan ay ku soo qoraan meesha sidii mise sidee youtube lacag looga sameeyaa mahadsanid video ayaad soo saaray kadib xayaysiin ay ku saarayaan videoga xayaysiinta xayaysiintaas ayaa lacag ku helay laakiin hadda YouTube sharci wuxuu soo saaray channelkaadi waa inuu dhaafo 10,000 daawasho kadib ay xayaysiinta lagu soo fasaxa horta marka hore ciid mubaarak islam waxaan rabaa inaan sameesto Snapchat teeda kale caadi ii fahansi Snapchat soo degso Snapchat ka gal register mesh ku qoran taabo email kaadi magac aad rabtid password gaad iyo lambar telefoonkaaga ku qor kadib uu sameysmaa islam bro sidee snapchat fake location
lagu isticmaala iPhone without jailbreak. Waxaa jira Snapchat oo la yiraahdo Snapchat Plus. Google ah karaadi waa lacag laakiin waxaad helay marmar asagoo free ah. Laakiin wuxuu ku xun yahay mar walba waa laga xiraa Snapchatka waa soo free. Marka saddexaadna asaga dhan waa laga deeleeyaa. Saaxib dadka Soomaalida xagee ka imaadeen asalkood. Dadka inaad igu dirtid marabta saaxib. Soomaali waa ogtahay wixii loo sheega xataa hadii run tahay ma laga yeelay. Assalaamu alaykum ugaas waxaan rabaa inaad iga warantid Norway arday baan ahay. Run ahaantii Norway dhaqaalaheed waa qaali. Laakiin dhanka waxbarashada waxaa jiro wadamada qaar laga soo codsan karo in ay ardaydooda Norway wax ka bartaan. Website aan inta kugu soo baxaa website-kaas gal ka fiiri Soomaaliya haday ku jirto. Sidee video-ga duubayso ee YouTube-ka sawirka loo dhinac dhigaa? Iyo sidee loogu sameeyaa jabaaxda video-ga markuu saan yahay sawirka aad rabtid ayaa soo qabanay kadib sawirka waa yareynay meesha aad rabtid ayaad geynay dhinacaan saaxib yurub lottery ma lagu imaan karaa run ahaantii ma ogitaas ama america fiizo yurub ma la helayaa waxaan dhahday su'aasha kusoo celi ama america fiizo yurub ma la helayaa ama america fiizo yurub ma la helayaa run ahaantii ma fahmin su'aashan sideen si dhaqsi ah u noqon karaa youtube view fiican helo wax dadka jecel oo ay ka helaan soo bandhig maalin walbo su'aalaha way dhammaadeen inta kale waa dadka iga soo codsaday inaan soo bandhigo warar laga yaabo in aad weligaa maqlin insha allah waa soo bandhigaa video wahaasne marka waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.